السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوسونو قد وناكسن داوة ديال وأستاذ عبد الرساق هل كان نقد داوة نيسان ومرواس أكاديمي ما أنت وحين ربنا إننا بلونه برشادة مايكروسوفت إكسل أو أيضا بدن إيغا سوعد سلين إنتي أن كود حجرني حشرة دي مايكروسوفت وات هدبا ما دام إنو سوق بقبيني أو اللوي طبعا عشرة إنو قد يارنو بيزيكا مايكروسوفت وات ما أنت وحين بلونا برشادة مايكروسوفت إكسل 2007 وام هي مايكروسوفت اكسل اكسل وا ابلكيشن لو ادكسدو ان حساباتك iyo waxyaabaha la midka ah badana xisaabaadka ayaa loo adeegsadaa en qoraaladan way ku dhex jiraan waxyaabo badan ayaa loo adeegsadaa faa'iido badan uu leeyahay excelka application kaas dadka isticmaala en waxyaabo badan ay u isticmaalaan marka si aynu u barano microsoft excel 2007 en nala socda way microsoft excel computer kaaga hadii uu kugu jiro habkaad u galeyso waa sidee marka hore waxaad tagaysaa en start kadibna waxaad raadinaysaa microsoft office siyaabo badan ayaa lagu galaa marka habkan laakiin waa habka dadka badan ay u galaan microsoft office ayaad furaysaa kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa microsoft excel 2007 anaga hadda midkan ayaanu dooranay si aynu u isticmaalno waaye waxaan u jeednaa microsoft excel ayaanu soo galnay waaye nidaamka kale ee loo gali karo waa inaad taska barka ayuu ku bin gareysan yahay halkan ayuu ku bin gareysan yahay inta ayaan ka galaya microsoft excel 2007 halkan ayaan ka dooranaya waa nidaam kale oo loo galo waayahay excel key marka soo dhex gasho dhexdiisa maxaa ku jira marka waxyaabo badan ayaa ku jira en microsoft excel marka soo gasho horta sideedaba book ayaa la yiraahdaa midkan waa book 1 en seen u jeedna halkan fiiri waa book 1 en bookaas wuxuu wataa 3 sheets saddex warqadood ayuu wataa sheet 1 sheet 2 sheet 3 warqadahan adiga ayaa bedeli kara ama badsan kara hadii aad intan in ka badan u baahato halkan maxaad u jeedaa en insert worksheet ama control shift control F11 ayaad leedahay hadaad u baahato waa shortcut inu gaari doona shortcut ka insha Allah laakiin halkan marka aad dhagsiiso sheet kale ayaa kugu darsamaa u jeedaa sheet 4 en excel marka soo dhex gasho wuxuu ka kooban yahay columns wax loo yaqaan kuwan xuruufta wata A, B, C, D waa columns iyo rows rows waxa la yiraahdaa kuwan tirooyinka ah waa rows marka columnskan iyo rowskan iyo cell ayuu ka kooban yahay cell marka columnska hadda saynu u jeedno way badan yihiin A, B, C, D hadii uu zad gaaro uu soo dib ayuu soo bilaabayaa oo wuxuu gaarayaa wuxuu noqonayaa Z A, A ayuu ka soo baxaa Z markuu gaaro saad u jeedaan A ayuu ka bilaa A, B, A, C, A, D sidaas ayuu u wadaa waayahay intan horta halkan columnska wuxuu gaarayaa 16,000 column tirada columnska A, B, C, D dan aan u jeedno tiradooda waa 16,000 columns waayahay maxaa ku soo haray rowska rowska iyagana waxay gaarayaan 1,000,000 iyo boqolaal row ayay ka kooban yihiin qaar 1,000,000 ah way jiraan qaar 1,000,000 iyo 400 iyo xasaas oo kale ka dhigaayo qaar 1,000,000 iyo 500 ka dhigaayo version-ka ay ku xiran tahay marka 1,000,000 ayuu u badan yahay laakiin ama uu ka badan karaa oo boqolaal ayaa ku ziyaadi karta waaya waxa ku soo haray cell hal gud salihan hada kan column ayaanu dhahanay kuwana rows ayaanu dhahanay waxa jira cell wax la yiraahdo cell waa hal gud intersection halka iska jiraan column-ki iyo row-gi halka iska jiraan waxa loo yaqaanaa cell cell kan hadda magac gaar ah ayuu leeyahay su'aalaha haddana column kan waa column A column B column C sayn u jeedno rows kan waa rows 3 rows 1 rows 2 sidaas oo kale laakiin cell markuu noqdo wuxuu qaadanayaa magac ka kooban xaraf iyo number su'aale halkan wuxuu ku aadan yahay C halkan wuxuu ku aadan yahay 4 marka godkan hadda waxa la yiraahdaa C4 sayn u jeedno name box halkan waxa la yiraahdaa name box halkan name box ka waxa ku qoran C4 godkan hadda tagtana waxaad aragtaa waa E number 6 E6 waa ka halkaas aan u jeedaa halkan waxa la yiraahdaa formula b ayaa la yiraahdaa halkan formula b ga waa wax walba aad halkan ku qorayso ayaa ku soo muujisnaaya halkan wuxuu ku soo muujinayaa qoraal walba oo aad halkan gashato seen u jeedaa kan hadda hay ayaan halkan ku qornay waxaad u jeedaa halkan ayuu ku soo qornay formula b waayahay qaybtan kore aynu aadna ka dhaxbaxno qaybtan hoose sheets-ki iyo columns-ki iyo rows-ki aynu ka dhaxbaxno aynu aadno qaybtan kore qaybtan waxa la yiraahdaa ribbon ayaa la yiraahdaa ribbon-ka hadda
waa sidii oo kale todoba ayuu ka koobaya 1 2 3 4 5 6 7 waa todoba raybon ki todoba habayuu ka koobaya sidii wadki oo kale ee soo sheegnay and home insert page layout ilaa you view ayuu ku eegayaan mid walba waxa ku sii dhex jira waxyaabo kale hadda home ki oo kale qaybtan waxa la yiraahdaa clipboard clipboard ka intan ayuu wataa font intan waaye alignment number ilaa iyo editing seen u jeedno marka mid kasta tab kasta wuxuu leeyahay todobadan tab mid walba wuxuu leeyahay sub tabs insert tab hadaad gasho waad u jeedaa intaas waa ribbon key halkan waxa la yiraahdaa office button waa meesha laga galo save open close print waxyaabihii dhamaan halkaad ka geli lahayd waaye waxaana la yiraahdaa office button waayahay hadda waxaanu joognaa H7 ayaanu joognaa waxaan rabaa inaan aado godka ugu dambeeya kolomka kolomka godka ugu dambeeya ayaan rabaa inaan aado waxaan riixayaa control iyo right arrow control plus right arrow hadaan riixo waxaan joogaa godkii ugu dambeeyay ee kolomiska waa kan XFD waa godka ugu dambeeya ee kolomada waayahay waxaan rabaa inaan ku noqdo A1 waxaan riixayaa control home control ayaan riixayaa home of keyboard ka ah ayaan ku darayaa control home markaan riixo godkaygii hore ayaan ku soo noqday control home waayahay waa control home control plus home furaha hadaad riixdo wuxuu ku geynayaa godkii ugu dambeeyay control home aad riixaysaa waayahay hadaad rabto inaad tagto godka ugu dambeeyana control waxaan dhahnay arrow right arrow ayaad isticmaalaysaa control plus right arrow control adoo haya ayaad waxaad ku daraysaa right arrow waayahay rowga ugu dambeeya ayaan rabaa inaan aado waxaan riixayaa control iyo down arrow falaarta hoose control iyo falaarta hoose waxaan joogaa hadda godkii ugu dambeeyay tirada waka godka ugu dambeeyay aynu joognaa haddaynu rabno inaanu ka soo noqono waxaynu samaynaynaa control iyo home ayaanu riixaynaa control home markaad riixdo godkii ugu dambeeyay ayaad joogtaa marka tirada godadka rowskii ama kolomiskii saad ku xaqiijinaysa waa sidaas control iyo down arrow waa inta rowska ugu dambeeya markaad rabto inaad tagto control iyo right arrow markaad riixdana waxaad tegaysaa godka kolomada ugu dambeeya waayahay excelkii inta hore dhacaga ah maanta halkaas ayaynu ku soo koobanaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadeena inta channelka hore ugu xirnayd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin la socodkooda iyo waqtigooda inta nagu cusub ee hadda nagu soo biirtay ee daawanaysa muuqaalkan waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan oo ay la wadaagaan asxaabtooda si ay uga faa'iidaystaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh